agaasimaha waaxda sports ka maxamed nuux jirde ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa. Shirka jaraa'id ayaa waxa uu ku sheegay heerka uu marayo koobkii FA ee ka socday garoonka Hargeysa Stadium iyo sida ciyaaruhu u socdaan. 17-kii bisha 7-aad 2018-ka waxaa caasimadda Hargeysa ka bilaabmay tartan kubadda cagta ah oo ay isaga hor imanayaan 29 kooxood oo ka kala socda naadiyada heer koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad ee waddanka. Tartamadaasi iminka mudday soo socdeen, maanta waxay gelayaan maalintii 8-aad. Insha Allahu bismillaahi kariim si nabadgelyo ah baanay u socdaan, waana tartan qiimo leh oo mar walba aan ugu talagalnay inay dhalinyaradu isku bartaan, isku dhexgalaan, kula dagaalamaan balwadaha waxyaalaha muqaadaraadka ah ee aan u fiicnayn nafta ibnaaadanka, dhaqanka diinteena Islaamka, inay iyagana dhalinyarada ku dhaqmaan oo lagu wacyigeliyo oo halka ay isugu yimaadaan. Tartamadaas waa tartamo ay soo abaabusheen, ay soo abaabuleen xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Waxa uu sidoo kale uu jawaabay agaasimuhu hadal laga soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee wadani oo ku saabsanaa arrimaha sportska. Tartamada waxaa had iyo jeer dura xisbiga mucaaradka ee wadani dhalinyaradiisa matalaysa ama garabka dhalinyarada ama garabka ciyaaraha. Waxaa miidiyaha aanu in badan ka dhagaysanay iyadoo xisbiga dhalinyaradaas iyagoo ku hadlaya afka xisbiga inay dhaleeceyn u soo jeediyaan iyo been abuur ay ka sameeyaan oo ay yidhaahdaan tartankaasi cid kale ayaa wada. Waxaan aad iyo aad iyo aad wax looga xishooda ah inay dhalinyaradaasi meel kaga dhacaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xisbiga ay matalayaanba. Waa xisbi qaran, maaha xisbiga qaranka inaad ku tumataan. Waxaanse maanta halkan message uga diraya guddoomiyaha idiin igmaday hawshaasi macalaasaf kuma haboonidin cid ku habboon oo la jaanqaadi karaysa sportiga ama ciyaaraha wax ka garanaysa inuu dhiibto. Maaha hadalla lagu hadlo, waa hadalla laga yaqiqsoodo inuu yidhaahdo ciyaarihii qaranka ee intaasoo kooxood 29 kooxood oo koox waliba 30 tahay tartan loogu qabanayo stadium Hargeysa cid baa wadata gaara inuu yidhaahdo maaha. Marka laga hadlayo dhalinyarada, waxaynu ugu talagalnay inay dhalinyaradu isbartaan, inay kula dagaalamaan qabyaaladda. Inankaas wuxuu muuqdaa inaan samaynaya hab qabyaaladeed u dhaqmo. Waxa uu sidoo kale agaasimuhu sheegay inaan xisbiyada mucaarid awood aanay u lahayn inay qabtaan koob heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaadba. waayaan Faisal Maxamed iyo Mustafa telefishinka caalamiga ee Wadaca 24 gudaha xarunta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.